aan oo wanaagsan ku soo dhawaada kulankeeni todobaadlaha aha ee aan kaga hadlaynay badqabka cunnooyinka iyo nafaqada waxaan idin suurageliyay anaga oo kaashanayna hay'adda cunnada iyo beeraha ee VAW barnaamijkan waxa isku soo dubriday Xasan Kaahiye anigoo Axmed Xasan Ibrahimna waan idin la socodsiinayaa ku soo dhawaada barnaamijyadeena raadiyaha ee gaarka ah ayaa ujeedadiisu ay tahay ballaarinta aqoonta iyo sare u qaadista dhaqamada wanaagsan ee nafaqada iyo badqabka cunnada ee dhageysiyaasheena. Muhiimadda arrintan ayaa ah inaan awood u heli karno inaan xulasho ku saleysan aqoon aan u yeelan karno waxaan cunayno iyo sida aan u daryeeli lahayn qoyskeena iyo shakhsiyadeena xagga nafaqada iyo caafimaadka wanaagsan. Nafaqada wanaagsan ee xoolaha, aadanaha iyo wax walba oo la xiriira nafaqadaro waxaan la iman doonaa toddobaad waliba mowduuc ay xiiseeyaan dhageystayaasheena inagoon idin kula wadaagi doona macluumaad iyo xirfado damaanad qaadaya wanaagsanaanta nafaqo ee dhammaan qoyska. Mowduucena maanta waxa uu ku saleysan yahay quudinta qoyska wuxuuna u qaybsanaan doonaa laba qayb. Qaybta koowaad waxa uu ku saabsan yahay waxa ay nafaqada wanaagsan ay nooga dhigan tahay, halka qaybta labaad oo ah barnaamijkeena xiga ay ku saabsanaan doonto nafaqada aad u baahan tahay ee ku aadan da'daada aad ku jirto sida dhallaanka, canuga yar ee ardayga ee iskuulka aadaya, haddii qaangaar aad tahay ama qof weyn iyo wixii la mid ah. Waxaan ku siin doonaa talooyin fudud oo waxtar leh kuna aadan xaqiijinta nafaqada wanaagsan ee cid waliba. Tani waa muhiim maxaa yeelay nafaqadu waa furaha caafimaadka iyo horumarka dhan walba, sida nafsi ahaan, maskax ahaan iyo jir ahaanba. Nafaqada wanaagsan waxa ay horseedi karaysaa in caruurtu ay si wanaagsan ay wax ku bartaan, dadkuna ay wax soo saar ballaaran ay yeeshaan, in aysan u fududaan cudurrada daba dheeraaday muddada dheerna jiray, xitaa waxa ay yareeyaan cudurrada ay ku jiraan sukarowga iyo dhiigkarka ee saameynta kale bulshada. Nafaqada wanaagsan ayaa saameyn ballaaran waxa ay ku leedahay sida uu jirka u shaqeeyo iyo da'da. Waxay sidoo kale lagama maarmaan u tahay caruurta si ay jir ahaan iyo maskax ahaanba ay u koraan. Nafaqadu ayaa si guuda muhiim ugu ah horumarka nafleyda oo dhan. Aan u gudubno ujeedada barnaamijkan, laakiin dhageystayaal, in laga hadlo arrimaha nafaqada waxa ay muhiim u tahay qof walba, gaar ahaan Soomaalida muhiimad gaar ah ayay u leedahay. Marka aysan cunnadu nagu filneyn, waxaan la kulmaynaa nafaqad darro horseeda koritaan xumo ku timaada shakhsiyadeena iyo jirkeenaba, tabar la'aan, iyo in ay nagu dhacaan cudurrada sida dhiigkarka iyo sankarowga iyo wixii la mid ah. Nafaqada wanaagsan waxaa lagala jeedaa in jirkaagu uu helo dhammaan nafaqooyinka uu u baahan yahay, taas oo kuu sahlaysa in jirku uu sii wado shaqadiisa. Si koritaankeena uu wanaagsanaado, waxaan u baahannahay cuntooyinka jirka dhisa ee horumariya, sidoo kalena soo nooleeya unugyada duugoobay, cunnooyinka difaaca leh ee ka hortaga cudurrada, sidoo kalena aad ka helayso awood ama energy si loo hubiyo in jirka uu sii wada karayo howlaha caadiga sida socodka, hadalka, fikirka iyo wixii la mid ah. Ma noqon kartaa inaan dhammaan nafaqooyinka aan u baahannahay aan ka helno ama aan isticmaalno hal nuuc oo ka mid ah cunnooyinka? Nuuc walba oo cunnooyinka ka mid ahi waxa ay leedahay nafaqo iyo faa'iidooyin u gaara. Markaad isticmaasho cunto isku dheelitiran oo ka kooban dhammaan noocyada kala duwan ee cuntooyinka, waa lagama maarmaan. Marka aad qoyskaaga aad u dooraysid cunto caafimaad leh, raac tilmaamahan. Qiimaha nafaqada. Jirka aadanaha waxa uu leeyahay baahiyo nafaqo oo kala duwan, kuna saleysan da'da, jinsiyadda iyo sidoo kale heerka waxqabadka. Sidaa daraaddeed, waa in tani la raacaa. Marka aad doonayso ama aad xulanayso cuntada qoyska, xiji in cuntada aad dooratay ay tahay mid taageeraysa koritaanka jirka, awoodda uu qofka u baahan yahay, energy-ga iyo sidoo kale howlaha difaaca jirka.
cunooyinka dhisa jirka ayaa ugu wanaagsan koritaanka hormarka dhisida iyo sidoo kale hagaajinta jirkeena cuntooyinka dhisa jirka waxay si gaar ah muhiim ugu yihiin caruurta maadaama ay ka caawinayso koritaanka iyo hormarka waxay sidoo kale lagama maarmaan u yihiin haweenka uurka leh iyo kuwa kalkaaliyaasha si ay u taageeraan caruur caafimaad qabta meelaha laga helo cunooyinka waxaa ka mid ah waxyaabaha xoolaha laga helo sida caanaha hilibka kalluunka ama malaayga ukunta digaaga beerka iyo dhirta sida digirta noocyada kala duwan looska iyo leenta cunooyinka tamarta leh ayaa jirkeena siinaya awood aan ku fulin karno hol maalmeedkeena sida shaqada fikirka iyo orodka waxay sidoo kale naga caawisaa in wadnaheennu uu shaqeeyo qaar ka mid ah cuntooyinka laga helo tamarta waxaa ka mid ah galleyda masagada burka qamadiga bariiska baastada rootiga baradhada caadiga ah iyo baradhada macaan mooska cagaaran waxyaabaha dufanka iyo saliidda leh cunooyinka difaaca jirka laga helo faa'iidooyinka ay jirka u leeyihiin waxaa ka mid ah in jirka uu ka helo nafaqooyin ka ilaaliya infekshannada iyo si la mid ahay la dagaalanka cudurrada waxaa sidoo kale ay sare u qaadaan difaaca si gaar ah difaaca caruurta liidata cuntooyinka difaaca leh waxaa inta badan laga helaa qudaarta noocyadeeda kala duwan qaar ka mid a qudaartan waxaa ka mid a qaraha mooska babaayga liinta macaan iyo tan dhanaan caanaha saytuunka cananaaska iyo kuwo kale oo cagaaran sida baamiyaha kabaag salaarka karootada bardhooyinka bocorka basasha iyo waxyaalo badan isku dheelitirka iyo kala duwanaanshaha waxaan soo sheegnay in hal nuuc oo ka mid ahi cunooyinka aan laga helin nafaqooyinka uu jirka u baahan yahay cuntooyinka kala duwan ee ka kooban dhammaan noocyada kala duwan ee cuntooyinka ayaa ah in la isticmaalo si loo xaqiijiyo in jirka uu helo dhammaan nafaqooyinka u baahan yahay si caafimaad iyo wax soo saarba uu lahaado saddexda waqti ee cunooyinka la cuno waxaad u baahan tahay in aad cunto saddex ka mid a noocyada cuntada sida bariiska ukunta isbinaajka iyo qudaarta cagaaran ama baastada hilibka ama shaaxa leh caano ukunta la kariyey iyo sidoo kale rootiga xilliyada kala duwan inta jeer ee la rabo haddii ay suuragal tahay cunooyinka yaryar ee isku dheelitiran kuwooda inta badan soo noqnoqda waa in la isticmaalaa maalintii oo dhan tani waxa ay muhiim u tahay ilmaha yaryar ee koraya hooyada uurka leh tan nuujisa iyo sidoo kale kuwa aad u xanuunsan u riyaaqidda iyo dhaqanka cuntooyinka aan isticmaalno waxaa loo baahan yahay in dhaqan ahaan ay yihiin kuwa la aqbalaya loona riyaaqaya waa inaan dooranaa cunooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha aan u adeegsanayno koritaanka labada si xubnaha qoysku ay ugu mahadceliyaan tani waxay sidoo kale muhiim u tahay dadka xanuunsan sababtoo ah wax cunistooda hoos ayay u dhacdaa saxanka aan wax ku siinayno waa inuu ahaadaa mid sharaxan ama kaloora leh maadaama kalooraahaasi ay kala duwan yihiin oo ay matalayaan nafaqooyinka kala duwan ee jirku u baahan yahay sidoo kale waa muhiim inaan hubinno inaan cabno biyo nadiifa maalintii oo dhan jirku waxa uu u baahan yahay biyo si nafaqooyinka ugu gudbiyo qaybihiisa kala duwan biyo waxa ay faa'iido u leeyihiin samaynta dhiigga candhuufta ilmada sidoo kale waxa ay faa'iido u leedahay oo awood siinta jirka si wadida howlaha sida ka shaqaynta dheefshiidka baahiyaha biyaha loo qabo waxaa ka mid a afka iyo sambabadu inay qoyaan maqaarkana ay ka dhigaan mid qoyan oo qabo waxaa sidoo kale looga baahan yahay soo saarista caanaha naaska hooyada ee ilmaha u ah caruurta ka yar lixda bilood ogsoonow in caruurta ka yar lix bilood aan la siin biyo la cabo sababtoo ah waxaa ka dhalan kara shuban iyo infekshanno caanaha naaska hooyada ayaa leh dhammaan biyaha u baahan yahay dhallaanka jira lixda bil ama wixii ka hooseeya ee ka dhigaya mid qabow oo leh qoyaan xilliga kuleelka oo ay hooyadu ay ku naas nuujinayso dalab weli waxaad dhagaysanaysaan barnaamijkii aan ugu hadlaynay arrimaha la xiriira nafaqada si aan wax badan aan ugu ogaano arrimahan oo dhan ayaan waxaan wareysanay mid ka mid ah dadka khubarada ku ah arrintan waxaana weydiinay su'aasha ugu horreysa ee ah maxay nafaqada wanaagsan ay kaga dhigan tahay shaqsi ahaan nafaqo wanaagsan xoolaha waxay ugu dhigan tahay xoolaha hadduu nafaqo wanaagsan helo in yacni caano tayalahiin suuqin wanaagsan ay kusoo baxayso dadkii ay ka wanaafacayaan oo nin laftarkiisa uu noqonayo mid wanaagsan oo sii tarama oo sii jira
maxayhiin qaar ka mid ah caqabadaha ay bulshadu ay la kulmaan marka la eego ku dadaalida nafaqada wanaagsan ee qoyska? Okay, caqabadaha waxaa ugu mid ugu horeysa marka ugu hore dhanka ignorancyga jaalnimo inay dadkii aadan ka dhaadhici karin waxyaabihii u sharaxeen oo kale saaloo kale xoolaha inay leeyihiin sheybaaro kale oo la baari karo cudurka lagu jiri karo wuxuu ku dhahayaan oo kale sidee loo baaraa cudur sidee loo sameynaa bil aadamiya su-aalaasha kuway kuweydiinayaan sometimes waxay ku dhihi karaan sanaa wadataa waxaan samayaan laakiin labadaas ugu waaweyn adi ahaan hadi ahaan okay waxaa uga jecelnaynaa dadkii horta waxaa u sameynaynaa wacyigelin yani waxaa tusinaynaa dad kaloo ka horeeya for example oo wadamo kale ku nool oo kale marka hore waxay aaminsanaa kadib marka wixii ay sameeyeen sida xoolahood inay noqdeen sawiraha waxaa ku tusinaynaa sidoo kale waxaa u sheegaynaa macnaha waxaa inay yihiin wax dhici kara sida bini-aadamka u jirada oo kale in xoolaha kale yani ay u jiranayaan sidoo kale waxaa yani aad loogu sii sameeyaa dadka education ahaan integrationka waxay noqon kartaa mid oo macnaha oo inkii group loola fadhiisto odayaashii dhoqooshinki iyo waxaas dadkii xaafada communityga loo tago la wacyigeliyo dan bulshada markaas waxay bilaabaan tartiib yani in markaade u qaatan dan rahmaan markooda le. Maxay yihiin dhibaatooyinka ka dhasha nafaqadarada qoyska? Nafaqadarada ka dhalan karta qoys ahaan waxaa waaye for example qoyskii maanta markuu helo caano aan caafimaad lahayn hilib jiran caano jiran automatic cuduraa ku dhacaay cudur markuu ku dhaco hore lagama fahmaayo cunugu waxaa laga yaabaa inuu shuman meesha iska bilaabo hilib bakteriya ku jirto ama virus ku jiro ama caano virusku zaa-id yahay ama neefkii jiran fadhiisii markii aa cuntid meesha qofkii bini-aadamka markuu cun ama caruur ha ahaado ama qof weyn ha ahaado jiradu way saameynaysaa dan waxaa ku dhacaya cudurada bini-aadamka markaas inuu fuuq bixo inuu shumo inuu qofkii isbedelo inuu yani cudurkii ku dheeraado oo la fahmi waayo waayo maalin kasta waxaa la cunaa waxyaabihii xoolaha laga helay oo yani nafaqadarada yani sababay oo neefka duu jirnay oo kale. Taxanahan waxaa soo saaray ururka cuntada ee beeraha ee qaramada midoobay ee VAW oo taageero ka helaya hay'adda horumarinta caalamiga ah ee Mareykanka USAID, sanduuqa waxqabadka degdega ah ee qaramada midoobay ee UNICEF, xafiiska gargaarka bini'aadnimada ee Pesha Europe ECHO, wakaaladda iskaashiga horumarinta caalamiga ah ee dalka Sweden ee SIDA, hay'adda sadaqada ee dalka Qatar iyo iskaashiga dalka Jarmalka. taas ayaanu jecelnahay in aan ku soo gabagabeyno barnaamijkii aanu kaga hadlaynay arrimaha nafaqada ee toddobaadkan. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga oo aan kaga hadli doono nafaqada aad u baahan tahay nolosha, waxaan u dayn lahaynaa sidaa iyo nabadgelyo.